دركو ما هن عيشك وحدو شاذا صار راي دركو وا شيء هذا في العبادو تدا من سنتها وإذا أبا هذا كفقات وحن لا يا قبل ده يدي هطورين درك هذا وحن كلون لا يا قبلها أكو إيب سنة إن شرفتينا إن يرو الدنيا قف مجرو كلجي إسك الصعدة وقف كلجي وحقبن ترى مجرو قف ولبا أو حسمينا يا وحجرة إيشك تطبع قربوا تطبع قرب تاجر تطبع إيشك وحلقبته تطبع وحولي با إيشك ودبر هذا يبقى قف كا ونقضوا إيشك قرب كويس يعرور يوحول با يبو حريرة ظروفها جرو قومانتا عاصمة كجرانا وان لصعونا ويكالا دوان تاي ظروفها لكن هدنا ودن كان وليسك كجرا أنه لصعونا قود أهان ودن كان أنه لصعونا oo hadana dhibaatooyay leedahay inaad ilmahaadi intaad ka soo tagtid ganacsi soo aadid oo hadana alxamdulillaah aniga waan ku dhiraday waana qabtay shaqada ee gabadha maanta jecel inay ganacsiga soo biirto ee cabsi ayada ku jirta ay u diideyso waxa ku leeyahay awalan walaal ilaahay tala saaro ee marka labaadna gudagal shaqada ha ka badan gabadha markay gabar la shaqeysanayso way gabar u shaqeynayso horta wax badan bay ka badbaadeysa wax laga yaabo haday nin raga shaqo doonato inay kala kulanto culays badan laakiin qof dumar markay u shaqeynayso waxa ay isugu yimaadaan waa shaqada wulaadina ku dadaala mid ugu horeeyso tan labaad nafsadiina ku dadaala isku kalsoonaada maalin kasta waxaan arkaa hooyo Soomaaliyeed oo la leeyahay way waalantahay way kan haba u banaatay qurbaha السلام عليكم داوديال كسو دواد برامج كدنيدا هاوينكا وهذا هانو كلا اتكا داوتان سي بي اي تي في استوديا همغالا دا مقتشو وحانو ما انتا بوقشا كتقني قيبكا مد اها غنعتي همغالا دا مقتشو عروضا لو يقانا امانا استايل وحا لقو لنمي ملكي لها عروضا سي او لغو مقعابا اسراح مقيدين حسين او برامج كمرتي انو غو احاندون تمانتا كسو دواد برامج كدنيدا هاوينكا waan dhawahay walaal Bushra soo dhawaaw adigana aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqateen aad baan idin kugu mahadcelinayaa hadii aynu u gudagalnaba arrimaheena ka hadalka iyo isweyndiinta ganacsigaaga yar ee aan ku shaqaysatay bal waxaad nooga warantaa ugu horeyn halka uu kasoo bilaabay ganacsigaaga uu kasoo bilowmay horaantiisii iyo haatan meesha uu ku marayo intaba Bushra waa mahadsantahay in horta waxa jira isha ganacsi walba iyo hawl walba la qabanayo heerar kala duwan ay soo martaa waxa ugu horeeya hami qofku inuu wax hamiyo waxaan ku xigtay inuu dhaqan geliyo wixii uu hamiyay waxa laga yaabaa waqti dheer inaad ku hamiso inaad wax sameyso laakiin waqtigaas ayna ku hirgelin inaad isla markiiba sameyso alxamdulillaah aniga ii sheeg ilaahay wuxuu ii fududeeyay waqtigii aan ku hamiyay inaan ganacsi sameeyo iyo waqtigaan hirgeliyaba inay waqtiga isu dhow noqdeen waa wax ilaahay ii sheeg aan uga mahadcelinayana marka la eego wax qabad la dhaho dad waxaa jira fikrado dad ku keenaan oo yidhaahdaan waxaas ka gungaaro wax ka qabo dadna waxa ay samaystaan himilo iyo hadaf ah in ay wax gooni u yimaadaan adiga fikradda a ganacsi ama inaad wax abuurtid ma cid ayaa kugu dhalisay mise waa fikradinkaaga Bushra horta cid ugu dhalisay ma jirto inaan aniga ii sheeg ganacsi noocaan ah sameeyo oo qaasatan aan alaabaha dumarka ka ganacsado cid ugu dhalisay ma jirto laakiin waa ii sheeg waqti dheer ayaan jeclay inaan howlahan kusoo biiro oon aada iyo aada u danaynayay falilaahi alxamdi waana kusoo biiray laakiin cid gooniya oo maanta igu tiri ka waran alaabaha iyo waxaa haddaa samaysa iyo ganacsiga nuucaa ma jirto waxaa jira qaybo badan oo qof uu ka shaqeyn karo
adiga ahaan maxaad ku dooratay inaad ka ganacsi dharka iyo waxyaabaha idaarka u leeyihiin? Waad mahadsan tahay. Jaceyl aan u qabo ayaa igu dhalisay. Tan kalena waxa weeye, maadaama aniga aan dumar ahay, waa inaan aqaano waxyaabihii dumarkii baahidoodii, waxyaabaha ay u baahan yihiin, oon isdhahay waad ka qabtiri kartaa. Darteed ayaa niishab igu dhalisataa. In la yidhaahdo in shaqo la qabto ama wax la sameeyo waa arrin culus xaqiiqatan marka bilowgeeda. Bal adiga yaa kugu siiyey garab oo kugu dhiirigeliyey oo kugu gacan qabta arrintan ah inaad wax aasaasid oo aqlaad u dhaymati? Waad mahadsan tahay Bushra. Arrintaa horta qof ma jiro keligii iska socdo oo qof keligii wax qaban karaa ma jiro. Qof waliba oo wax sameynaya waxaa jira ishag dad baa garab u ah, dad baa garab taagan, dad baa ishag wax la qabta, dad baa wax waliba ishag u dhabar adeego qofkaa u noqdo ishag garab. Alxamdulilah, waalidiintayda iyo walaalahayga ayaa garab ii ahay mar walba. Wax waliba oo dunida xileeyihiin caqabado, maxaa kaa soo wajaha adigu oo caqabada? Warrintaada wax walba waxay leeyihiin caqabado iyo dhibaatooyin, laakiin wayna jiraan caqabado badan oon la kulmay. Laakiin alxamdulilah, haddana waan ka gudbay. Ilaahayaana ii fududeeyey. Qofku hadduu Ilaahay tala saarto oo naftiisa aamino, wax walba wuu samayn karaa. Waa maxay, maadaama aad tahay qof dumar ah, gabdhuhu si kastaba waxaa saaran mas-uuliyad. Dabcan qoys ayaad ka soo jeedaa ama arrugu ayaad kugu xiriirta. Sidee ayaad isugu keentaa shaqadii gurigii iyo qoys ahaan iyo ganacsi? Waa su-aal muhiima. Horta waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, qoys iyo caruur iyo wax walbaa igu xiriira. Duruufaha jiro oo maanta caasimada ka jirana waan la soconaa, way kala duwan tahay duruufaha. Laakiin haddana waddankan culayska ka jira annagoo la socono, guud ahaan waddankeena annagoo la socono, oo haddana dhibaataday leedahay inaad ilmahaadii intaad ka soo tagtid ganacsi soo aadid og, haddana alxamdulillah aniga waan ku dhiiraday, waana qabtay shaqada labadaana howloodna waan isku hayaa, waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysan doono. Noloshu waxay tahay taxane, waa darajooyin isaga socda. Adiga taxanahaagi ugu horreeyey ma waxa uu ka soo bilaabmay ka ganacsiga alaabaha dumarka? May walaal, anigu sidaydaba mauna kasoo bilaabin ganacsigayga halkaa. Waqti uun dhexaan ku soo biiray anigu waxaa markii hore uu ahay jacaylkayga iyo waxqabadkayga xagga waxbarida, oo waqtiyo kala duwan waxaan soo ahay macalin kala duwan ishaeg. Marka ganacsigayga mauna ahay mid ilaa soo ishaeg wax walba aan ka bilaabay. Bushray, may hadda xilliga la joogo wax ka duwan wax magaalada lagu gado ma jiraan oon keeno. Goobo badana waxaa jira ila mida. Haddii koba la iibiyo, kobihii dumarki baan iibiya. Haddii ishaeg la iibiyo, toobab iyo fasaatiin kuwi baan iibiya. Cabaayadihii waxaa unbaan ka ganacsanaa. Waana ishaeg wax ka jira magaalada. Wax aan ku dhahay maanta waxaas wax ka baxsan ayaan hayaa ma jiraan. Waxaa jira haween badan oo ku jooga magaalada Muqdisho, jecelna inay ka dhex shaqaystaan caasimada oo ay wax abuuraan, haddana weli aanan kusoo dhiirin oo weli gabanaya. Maxaad kula talinaysaa gabadhaas? Walaal, horta duruufta qofba qofka kale way ka duwan tahay duruuftiisa. Gabadha maanta jecel inay ganacsiga usoo biirto, cabsi ayada ku jirta ay u diideyso, waxaan ku leeyahay awalan walaal Ilaahay tala saaro, marka labaadna gudagal shaqada ha ka baqin. Sidaas baan ku leeyahay.
ganacsiga ga dumarka sidee ayuu uga qayb qaadan karaa shaqo abuurka wadanka? waad mahadsantaa walaal. Si fiican buu uga qayb qaadan karaa waxyaabo badan oo weliba ka qaadanaya qayb. waxa ugu horeysa horta gabadha marka ugu horeysa markay ganacsi samayso baahideeday daboolaysaa. Annaga soomaali markaan nahay waxaan dhahnaa gabadhu waa hilibgeed saaran. gabadhu waxay uga bixi kartaa inay hilibgeed saaran ahaato inay waxay leedahay haysato. haddii gabadhu ay baahan tahay baahida waa looga faa'iidaysan karaa. laakiin gabadhu haddii iyadu iskeed wax u qabsato waxay noqonaysaa qof isku filan oo ka madax bannaan mararka qaarkood inuu u yimaado waxyaabaha liita in loogaga faa'iidaysto sidii baahideeda ayay ii sheegay. dhanka kale waxay ku maaraynaysaa baahidii caruurteeda, waxay ku maaraynaysaa baahidii ii sheegay eheladii gadaala, waxay wax badan waxaa laga yaabaa inay maanta gabar soomaaliyeed oo gabdhaha soomaaliyeed ka mid a ay leedahay ganacsi. ganacsigaasna in ka badan 10 dumar ay ka shaqeeyaan ayaa ii sheeg laga yaabaa. gabdhaha markay gabar u shaqeynaysa iyo markay keligeed shaqeynaysana way kala duwan tahay. gabadha markay gabar la shaqeysanayso oy gabar u shaqeynayso horta wax badan bay ka badbaadaysaa. waxaa laga yaabaa hadday nin raga shaquu doonato inay kala kulanto culaysyo badan, laakiin qof dumara markay u shaqeynayso waxa ay isugu yimideen waa shaqadaa. mararka qaarkood hadday tahay gabadha ii sheeg loo shaqeynaya gabar weyn, waxaa laga yaabaa inay dareento gabadhan inay tahay gabadheeda oo kale ay ula dhaqanto barita sidii gabadheeda in loola dhaqmo ay jeceshahay. marka anuu kugu badinayn wax badan badan bay ka qaataan gabdhaha. gabdhaha marka loo eego waxbarashada, dadka qaar ayaa dhahaa waxba inay gabdhuhu wax bartaan mustaqbalkooda kama faa'iideynayso, bal arrinta noocaasa la leeyahay gabdhuhu ay haddii ay wax bartaan mustaqbalkooda waxaa u dambeynaya inay gabadhu guri usoo laabato. maadaama ay arrintaas maxaaba wax ka barataa arrinkaasna uu wajiro waaqic jiraynahay arrintaa maxaa ka leedahay? taas waxaan dhihi karaa ii sheeg waa jahli ku dhex jiro bulshadeena una baahan in lala dagaalamo. laga soo bilaabo hooyaday aabaha gabadha dhaleen waa inay maskaxdooda ka saaraan inayna gabadhan waxbarashada faa'iido u lahayn. waxbarashadu waxay leedahay faa'iido badan hadday gabar tahay iyo hadday wiiltaaba. tan gabdhaha waxaan dhihi karaa wayba kasii xeel dheertaaba ii sheeg tan wiilasha. sababta gabadhu hadday waxbaratay waa bulsho waxbaratay, hooyada aqoonta leh waa ka fiicantaha hooyada aan aqoonta lahayn. dabcan hadeeta waxaan kaaga hadlay inaan macalin soo ahaa jiray isku mid maahan ii sheeg hooyada aqoonta leh cunugay dhashay iyo ii sheeg hooyada aan aqoonta lahayn cunugay dhashay. marka faa'iido badan bay u leedahay. gabdhaha waxa la baro, gabdhaha ha dadaalan waxa bartaano. ugu dambeyntii maxaa gabdhaha soomaaliyeed dumarka ah dunida dhaafaheeda kala duwan ku nool gabdhaha soomaaliyeed oon aadka u jeclahay waxay leeyihin horta qeybo kala duwan. waxay leeyihin kuwa maamooyina iyo kuwa yaryara. maamooyinka waxaan sii lahaa ii sheeg oo walaal tala walaaltinimo. waxaan ku dhihi lahaa walaalayaal walaadiina ku dadaala midda ugu horeyso, tan labaad nafsadiina ku dadaala, isku kalsoonaada. maalin kasta waxaan arkaa hooyo soomaaliyeed oo laleeyahy way waalan tahay way kan haba u badnaato qurbaha. waxaa keena ii sheeg waxyaabahaas dhibaatooyin jira, laakiin waxa ugu horreeya oo qofka nafsadiisa ku rida inay gilgilanto waa kalsooni la-aanta. isku kalsoonaadaan leeyahay. tan kale wax waaye gabdhaha yaryarka. gabdhaha yaryarka horta waa gabdhahaygii. gabdhaha yaryarka waxaan leeyahay waxbarta, waxaan leeyahay sharaftiina ilaaliya. waxaan ka warqabaa ii sheeg oon soo arkay wadamada qaar aan tegay gabdhaha soomaaliyeedoo yaryar inay markay wadankooda ka tagaan ay dharka dhigtaan. dharku maahan ii sheeg wax dushaada saaraay, dharku waa shay aada u xoreed cibaado haddaad aaminsan tahay hooyada aabaha haddaad ka fogaatid. waxaan leeyahay gabadhaydiyey ha tuurin dharkaada,
waxaan kaloon leeyahay gabdhaha waxaa ku iibsana sharaftiina in yaroo adduunyaa waxaan kaloon leeyahay gabdhaha aakhiradiina ha ku iibsana in yaroo adduunyaa. Ifrax, aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad noogala qayb qaatay barnaamijkan dunida haweenka oo aan badanaaba ku falanqayno arrimaha dumarka dhinaca siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha iyo caqabadaha nololeed ee soo wajaha gabdhaha. Waad mahadsan tahay. Adaa mudan Bushra, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay barnaamijka dunida haweenka. Waa barnaamij fiican. Waxaan kula talinayaa gabdhaha inay ku dhiiradaan oo mar waliba ii sheeg barnaamijkaas. Adinkana aad in badan soo casuuntaan hablaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Mar kale soo dhawaada Bushra. Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dunida haweenka oo aan maanta ku tagnay qaybo ka mid ah ganacsiga magaalada Muqdisho. Anigoo Bushra ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Cabdicasiis ayaa igala qayb qaatay barnaamijka. Intaan mar kale isku soo noqonayno, innagoo nabada waxaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.